wareegsada wadayaal waxa ku sugan ay wali hotel guuleed magaalada Hargeysa halkan arday tiro badan oo kulliyadan Central College ay goos sugan ee kulliyada caafimaadka ah marka ka qali jabiyay waxa ku soo dhawayneeyay ugu horeyn ee magacaaga ee Sweetie Ciise waan dhawahay maanta ku waran ee wad qali jabisay oo kulliyada badan oo soo wado caafimaadkuna wax leedahay inta badan waa kulliyada kale buu ka yar hawlo badan yahay waa run ka adag yahay laakiin waa waxa ugu fiican uguna mudan in la barto dadkeedna aad iyo aad bay ugu baahi badan yihiin in caafimaadka bartaan waa diplomadii koowaad aan qaadanayo waxaan jecelin in degree ku gudbo master ilaa PhD waxaan rajaynayaa in Ilaahay igu simo inaan heerkaas gaadho way bal ka waran kulliyada markaa diganaysay iyo maanta waxa waran kulliyadan markii hore aanan waxba dhiganaynin waxna caafimaadka garanaynin aan jeclaa laakiin inaan ku biiro bahda caafimaadka ayaan galay hadda alxamdulillaah waan wax badan waan ka bartay insha allah waxaan rajaynayaa wixii dambena si fiican usii barto dadku markay baranayaan caafimaadka waxay dhahdaan taa hawl badan yahay dadka qaarba cabsada arrimahaas aad ugu dhiirad anigu waa kacsan jiray markii hore laakiin haddana markaad xirfadda ku biirtid aad iyo aad baad u jeclaanaysaa inaad kusii dhex jirtid bahda caafimaadka waana la jeclaan lahaa inaan heer sare ka gaadho waana rajaynayaa waxaan leeyahay guul iyo gabadhnimo macalimiintaydii waalidiintaydii dhammaanba asxaabtaydii igala soo qayb gashay hayaanka waxbarasho waxaan idin leeyahay guul iyo gabadhnimo dhammaanteen horumar wacan baan idin rajaynayaa.